هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وماما الصومالي وانا السلامي ومدى الصومالي يد ملك استود شوكتين وحن ما انتي طولة كارلينا وعي قلنت ايد محيتي وعي قلنت ان وعي قلنت جرني برشادة الصومالية اما انو كارلي جرني قف سيدا اوغوان اوغارو اما او دنتيسا واقوان صدا ما انتو وحن كارلينا لبدا دين دوت وحوان اكسن كو ارق لبدا دقونا وحكو مقال وحوان اكسن كو مقال As I told you, my aitoy, in daga na daskale, in daga, ilahi bekusiye. Nafsadad adigu leedahay, iyo wax kasto ilahi kusiye, on lacagayn, adiga, maskaxdaada, ayaa kaantarosh. Ilahi, choices, marku ku abuura ku dhameystiray, choice buu kusiye, wuxuu kugu yiri. Adduunka quruxda badan baan ku keenay, caafimaadna waan kusiye. وحاد حمناها ينفتها دكو سميسانا حساب هاد لسونا غونيسا شور بيريا تايم باد ماشين جوبتا سو شقايسا هاد وارباني دي شيقيا لابد هاد اين دوتا دا اسكالا لابد هاد اين دوت اناد فلاوركو عرقتا وبح قروح بادا اناد دولك عقاركا اكو فيرس اناد قرو قروح بادا اكو فيرس اناد محايا ايطي الما قروحون يا ادونك قروح ديسا يا درتا قروحون يا عركا يا عادكا aad ku fiiriso badda aad indhaha u dalxiis tagto badda ku fiiriso inaad xoolaha iyo quruxda ilaahay abuuray aad ku fiiriso in aad media wax wanaagsan ka fiirsato wax faa'iido kuule aad ka fiirsato waa very important because wax kasto indhahaagu qad arkaan waxay u gudbisaa maskaxdaada wax kastoo indhuhu qabtaan maskaxda ayay u gudbisaa maskaxduna waxa gala ayay ku fikirtaa oo ka shaqaysiisaa isku day choice-ka aad sameynaysid indhahaaga marka aad wax ku fiirso ha ahaado wax maskaxdaada qurux ku abuuraya فرحات كو أبو ريا حنقضا إن دهاغا حكو فيرينين تين برسنتيغا أدونكو ساقاشن كي بغول كبا ساقاشن يتضبو غير باكا دعادي صدح أما تري برسنتي ووحاكا دعا دباتا إن تميري أدونكا چوكتانا تري برسنتي كاسي فوكس كرايسا أو آي فيرسا 97 كا وناك ينبدي ينبعدو كتيرتو ما فيرسو إن دهاغا تقال إيه بلايو إيه وحس دلاية إيه وحس قلاية إيه وحس فولاية إيه وح عرور دلاية إيه وح مرماية إيه وح حن إيه ميل بلا كبعضي إيه وحس قلاية إيه وحس قلاناية هداد مروال بين دهاكو فيرسو وحاس النور ملكو نقنية معاني تدنبانا سيدا عرور تقيمم كعيارة استله هي وما لذا دبنا تقول قات قول ساقته مرايك كرنو ملا يودت كلا هي أيام نقول إيسا مر والبنا نمسكح ده هذا يعني ده هذا عبسي يبلايو يوحهم بتقول إيسا لو ده دقوت هذا إسكال لو هذا هذا دقوت لو هذا دقوت ومضى الصومالية ميديا في ريا وحاي أدلالان especially ولا يالك عادو تقوبين ودايالك آدو دو قوبين إيا دومرك آدو دو قوبين إيا قاربادن لغوهودو وحاي او دولولان وحا صومالي تير ديارس كاربادن سور روغين وصوق الرابين محالي يري قبيل دسكاستن وحا صوماليا بابي إنايا بلايا دعيسا إركا دوميا إطوبيا سو دوليسا كانا سو دوليا كلان روغايا كان يار روغو بلايو يهبل باكن يهبل باكاس يهبل يبالشير وحان معنى الهي ايه وقت بودا كل ميان صومالي او صومالي 95% شعبك صومالي يدوا والالو و المعبتين يلمي يدو و استعليهن و المعبرات قف بقف كلام يلبو غحرين يهي و عدد والالو استعل او وضش عيستا أو محيي توي كالي أرقا
5% سياسيينتا waxa ay ku hadlayaan oo waxa ay sameynayaan oo nin walba inuu kursigiisa isoo xajisto oo dantiisa fiirsanaya shakhsigaas ayay waqtigooda ku dhumiyaan marka dhagahaaga wax wanaagsan ku dhageyso quraan inaad ku dhageysato muusig hadaad cashay wanaagsan ay ku jirin inaad ku dhageysato maxay ay tahay inaad horumarka iyo barwaaqada iyo qeyrka dadka ka shaqeynaya aad ku dhageysato ka sheekeynaya in aad wax naftaada faa'iido gelinaya oo maskaxdaada dhahaya Allah ilaa waxaas waad samayn kartaa oo encouragement ama gubaabin wanaag ama diineed ama wax adduunyaa qara ku dhageysanaya iyo wax qeyr oo wanaagsan labadaada dhagood inaad ku dhageysato adaa iska leh maxay ay tahay muusiga aad ku dhageysanayso dhagahaaga inaad kala doorato haddaad muusig dhegaysato haddaad qur-aan dhegaysato inaad dhegaysato culimmada wanaaga iyo adduunya aqara labadaba dadka wacdinaysa waaninaysa wacdan dhegaysan wadaadada qur-aan xadiiska ka fahmayaan waa liscadaabayaa waa liscadaabayaa iyo naarba maskaxda ku taqaysa cirbaha naar la iska gelinaya kaliya inta kaliya soo qaato diinta inta kale oo dhan daboola ama aadan ka dhegaysan inta tiraada naagaha waxaa loo sameeyay inay nimankooda adeecaan iyo naagaha aan intaa waxaana inaan ka hadlin iyo dumarku waa kan iyo dumarku kama samayn karaan maxay ahaytay ee dhegaysato rag iyo dumar iyo qayr iyo shar iyo horumar iyo janiyo cadaab culimmada diinta fuul kitaabka ka wada hadlaysa inaad dhegaysato adaa iskaal maxay ay tahay sankaaga inaad barafuun ku dhageyso barafuun ku uriso oad wax wanaagsan ku uriso adaa iska leh in aad maxay ay tahay maanta oo dhan wax qadhmuun iyo wasaq iyo baqti ku adaa iska leh choice-ka maxay ay tahay lugahaaga halka qeyrku ka jira inaad ku tagto halkaad faa'iidada kaa soo galaysa inaad ku tagto ood shaqo ku dhumiso gacmahaaga iyo lugahaaga ood lacag ku samayso iyo inaad daldalantana ood war daldashad hadba meelan meeshii baadhi ka jiro iyo meeshii qabiil ka jiro iyo meeshii bale ka jirto iyo meeshii xumaanu ka jirto inaad si istaagto iyo meeshii shisha lagu cabaayo meeshii balwada lagu samaynayo aday ku jirtaa marka waxa weeyaan walaal waxa dhagahaaga aad ku maqlaysidna adaa iskale dhagahaaga make sure wax qalbigaagu marka ay maqlaan ku farxayaan oo faa'iido kaa soo gelayso oo wax kugu soo kordhinaya inaad labadaada dhagood ku dhagaysato labadaada indhoodna in aad ku aragto wax maskaxdaada ay ku dhismayso oo maskaxdaada farxad iyo encouragement iyo waxay ku farxdo waxaad indhaha ku aragtana jirka maskaxda iyo qalbiga u gudbinaya waxa aad dhagaha ku aragtana maskaxda iyo qalbiga u gudbinaya marka waxa weeyaan you have choice choice-ka adaa iskale inaad doorato waxaad indhahaaga ku arkayso waxaad dhagahaaga ku maqlayso iyo labadaada lugood halka aad geynayso marka waxa weeyaan inaad aad u dadaasho oo aad dantaada aqoonsato oo aad nafsadaada in control noqotid waa very important bini aadmigu waa very emotional waxaad arkaysaa gabdho badan dad badani muufi waxay fiirsanayaan cabsicabsiya ama naxda naxdina ama rafaad iyo salaca markaasi uhin la fariisanayaan why do you have to cry waxaan waaba muufi why aad haafto inaad waxaasba u fiirsatid waxa dadbaa waxay fiirsanayaan dagaalada iyo waxa dhacaya iyo woorka iyo waxa dadbaa waxay fiirsanayaan wixii dhacay 8-meeyadii iyo wixii dhacay dadbaa waxay ku nool yihiin wixii tagay 30 sano ee soomaaliya wareerkii iyo buuqii keep reminding on repeating maskaxda the reality is madda ilaahay baa abuurtay asagaana qaatay xataa haddaan la isdin lahayn intaad dad dhimatay waa dhiman lahayd because time is up waqtigii baa ka dhammaaday marka waxa weeyaan walaal qof walba taadi baa u taala qof walba tiisibaa sigaysa make sure indhahan quruxda badan ee ilaahay ku siiyey inaad wax wanaagsan ku aragto dhagahaagana inaad wax wanaagsan ku maqasho oo ku benefit garaynaya ama ku caawinaya ama farxad ku gelinaya kaas wuxuun haddaad aragtood fiirsato emotionally niyadee kaa afagta garaynaysa marka waxa weeyaan farxadda maalintaasoo dhan bay kaa qasaysaa iskuday halka ay xumaantu ka jirto dadkan wadankanaan deganahay laba nin iyo laba qof baa fayras ku qaadanaysa everybody waagaway
حقو كمرة يا مركو أركو حس تقال يا وحس أستا قفل بو عرر يا وحلي بلدو دي كسر قلنا سامالي أنا وحن حسوا استوى الجوس وشمو بتشري قفل بس ده قفل كلا اللود اللي يعني إنه أرك أركو حويان we have to make the choice إنها تسميست نية ده إن ده حاجة وحات كوار كيسي يا ده حاجة ده حاجة إنها وحكو برتو أظهر مركو كارتو والواحدة كهرب يسق ده اللي جيسته وفرق important ده حاجة أنا إنها وأنا أكون مقشو إن ده كان وحنا نكسر كأركتو، إسكت ده ولا وحنا حمانته إيوه لبكة إيوه نحذنت إيوه محيطه وحنا ونكسرين ودن استيوي وأقرن أن أشر كيلين أدون كنا لقاها كنا يكاو سقين بكاس لقوا وحنا مغلان قلبي يوجد بيان إنه وحنا أركان قلبي يوجد بيان and you don't need مسكح لنا وكاو سقية وان إذا بريا هاو قلاننا إن مسكح لنا بيد كاو سقية keep clean مسكح لنا بس كحذر يعني إذا كوا السقين وحونا أكسنا فرصة وحونا أكسنا إن إندو النهار كان وحونا أكسنا بيجي النهار مقلع قف كشت أول ربع إنه كوا السقين دجاجة يعني دهنا سكحر سكحر هل كإن دجاجة وسق مقلعان stay away from كفو هل كإن دجاجة وحون كاركيان سكفو قف كأن تكسو عبلي إنه كقول رحم مع السلامة كده مراعي ده كده الله كاس إنتو بلايكوا وش بكو سمايو أيوقفك كاتجية، سنتي بعد ما أنتوا ده تفكريسا، هي أوكا باي your brain and you don't want that إنك كوكو ده عدو، مرة بتد مسكح ده عدو قف إنتوا تلفن كوسو درا وإحنا حدين لا يبلاي معناه وبينه كوسو شيء، ودرنا وإحنا مسكح ده ما أنتوا قصانط، because the engine كقف كبين آن مجا متركو ومسكح ده مسكح ده هسي، هدي فرح سن طاينا وحول باي خبر كرتا، هدي أي إن مسكح ده لو قودو إكاو سقودو أما وحن يبلي إن حدين يهوج يبقى لقى كشيء كان، وات وات مسكحت بقى قسميسة مسكح وات ذيك قسمتنا عدود نبى وسقوا بيسدوا سكول حياة إس هاو قلاني معنتها هذا إلهي بمعنى وروح بدن أدون كان كنوا له يكسي طبعا الله وقف إنه من إنه كان فيه وفرحة يبلا يكسي وقولي محي أيتي هذا عديك هاو لقوت معدنا الحمد لله إلهي بقى كوك يعني سيدو وقف ضد حلين كرت عدود إلهي لك عشان يصير حل لكن ولا وحل يري سومال ده وحتر هذا مال كعب قف كوالسية لكن مسكح هذا لما سي وان إذا بريا ندهين يدقين قف إنه هو أقلان أنا بيوم بين إنه دقين أنا قلبي أنا وحنا ديش يا قلبي كذا كوسقيو ندهين أنا أتقطان ما شاء الله حنك أركيسين محي هي طي ندهين بناك قيادها بحية قرحة هذا إركة قرحة فلاور هذا نلش وح وناكسن في الصدا وح ولا بوح إيك وناكسن يهين في الصدا وح ولا بوح إيك وناكسن يهين مقلق وحاسب مسكحدين كورنيان مسكحدين رفرش كرينيان مسكحدا قف كستو صوماليا اما دادي دا اما كوددو مسكحدي سو وخ بدن باسو دغي وخ بدن بو سو ارك ما حدو باانتا وخي وخ كا دقه اون فرحات يو وناك يو وناكسن يدكاس يدا غورغي غدل قيدا كغيال صبح والبا مركان توس الحمد لله يدها سان ابو فيريا مركان نولشي هلكاس ان كا بلابا الهينا وان بخن بنقا قروخدن يي نولش اسكوداي inaad qalbigaaga wax allaalay wixii qalbigaaga wax yeelaya oo ama indhaha u arkayaan ama dhagaha u maqlayaan inaad iska xirto maxay tahay marka waxa nabad galay afkan oo la yiraahdo qara dadka ama asaga ama jannageeyo ama nabad adduunkana asaga dabeecadaada hagaajiyo dabeecadaada oo dhan way hagaagaysa afkaaga marka maskaxdaadu qeyr ka buuxo maskaxda afka wuxuu ku hadlaa wax maskaxda ka buuxa maskaxdaada haddu qeyr ka soo buux ka soo ku jiro oo qeyr iyo qurux iyo wanaag iyo caraf maxay tahay sankuna wax caraf aanu gudbiyo and maxay ay tahay dhagoona wax wanaagsan u gudbiyaan indhoona wax wanaagsan ay soo arkeen u gudbiyaan maskaxdu stable bay noqonaysa way degaysa and wayna farxaysa maxay ay tahay laakiin haddii hadba inta qof telefoon ku soo diro madax laga wasaqay oo hadba aad indhaha ku fiirisid meel bal laga sheegayo balaayo dhacayso maskaxdu waad naska baragalaysa balaayo iyo absi iyo argagax ayay ka imaanaysa halkaas ayna ka imaanaysa een ma qaban kartid iyo ma sameyn kartid adduunkan qof kasta wixii lagu qadaray baad maraysa ilaahay ku kalsoono waxa ka baqaysa don allah waxa wasaqda dhigaha indhaha walaal ha ogolaanina isku day maalin walba maalintaada inaad farxad ku noolaato human being baanahay nolosha marmar baad emotional iska noqonaysa especially gabdhaha waxa jira bishiiba hal week baad iska noqonaa emotionally on isku qasanaa emotion laga jiro isku day take care yourself I find out markasta inaad قف كبينة آن مجا مركان أنا وعاجس قبيس بيا كركرسن إلهي بقى بنسي أنت أنا إسمنا إلهوسي هنا بيا كركرسن كقبيس تترفرش يور سلف بنانك وبحلوجه استريسك ساسع الله لديلا إيه صلاة
salaad inaa tukatid anuu maskaxdayda in raadis ku dhacdo salaad baa iska tukada alxamdulillaah laba rakaad oo sunnah waa iska duceysta saas u istareys iyo wax walba ilaahay wari kasta iga kaxay iga kaxay walaalayaal qeyr far badan baan idin rajaynaya please indhahaynana waxuna ku arkaynin dhagaynana waxuna ku maqlinin wax kasta oo indhuhu xumaan wada indhihiina ha u ogolaanina inay arkaan ilaahay baa idin siiyay indhahayeeda ka wasaqeyn oo qalbigeeda ka wasaqeyn dhagiinana wuxuu rabaa inay geliyaan ama meesha wuxuu ka socdaan dhagiinana ka xirta iskantaroola waxa aada fiirsanaysiin iyo waxaad dhagiina ku maqlaysiin iyo waxaad indhihiina ku arkaysiin ama qof taleefon ha idiin soo diro ama tifiyadan iyo technologygan guryaha dhex taal ha noqoto iskuday make the choice wax walba wax wanaagsan oo farxad iyo happiness inaad doorato choice baad leedahay inaad farxad happiness jacayl wanaag aad fiirsato diin iyo qurux iyo inaad dagaalo iyo balaayo iyo colaado iyo wax isdilaya iyo iswaxaas qalaya iyo nacayb inaad fiirsato you have the choice waqtigaaga ha ku dhumin waxaadan waxba ka faa'iideynin waqtigaaga ha ku dhumin waxaadan waxba ka faa'iideynin isku day inaad samayso choice inaad wax dhagahaaga haddaad wax dhagaysanaysana wax faa'iide iyo horumar le inay noqdaan indhahaaga waxaad ku arkaysan inay wax qaar la noqdaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal khayr baan idin rajaynayaa i hope inaad markasta choice ka samaysiin indhuhnuna wax wanaagsan ku arkaan dhagihiinnuna wax wanaagsan ku maqlaan asalaamu calaykum.